يا نمان شعبيقة قبل كالسناك وحانو كالاسو غيب قلي وانو قول نمي انو كالا غيب غادا نو قبابة ده يو عي قرينتا غادا شادا كالار كعود بحنت وحانو قول باقا يا نمان شعبيقة استقو كالهارين يا قبل كالسول با سول يستناك با انو غاتان kaararka cod bixinta ergaabo waxa sidii degmada ergaabo shalay codaysay marka codkiina waanu haynaa kaararka uu qaato wadiyar wadiyar een waridin mahadnaqayna waridin ka mahadnaqayna magaalada si noo soo dhaweysay iyo shacabiga guud ahaan baaqaan u nimina waa kaas iyo gubaabaduba inta waxaan uga gudbayaa kulliiba waxa la igu laashalayto nin wasiire baa wuxuu ka hadlayay ballanqaadkii aan u sameynay ciidamada waa ku celinaya ballanqaadkii anagoo tixgelinaynaa askariga reer Somaliland anagoo oginta badan isaga iyo qoyskiisu inay kala maqan yihiin oo askariguna difaac kaga jiro xuduudaha Somaliland qoyskiisina laga yaabo inuu magaalo kale joogo annagoo og inaan u qaybsameyn waxa la siiyaa waxa ka go'aana xisbiga in mushaharada ciidanka 250% la kordhiyo 200% maasha Allah Allah ku aqbalay wasiir baa hadal iyo sharax xaqiiqi ka keenaya lacagta ma dhulka iibinaya aru waas leedahay dhul kulmiye ka hadho la iibiyaa ma hadhine oo tamo dhul ba ka tagteen bal kulmiye hees weydiiyo inuu dhulka tagayeen kale annagu dhulka iibin mayne daarahana iibin mayno laakiin miisaaniyadda qaranka ka siinaynaa ciidamada qaranka jeel ka dhig waxaan kala u ballan qaadnay inaan askari kasta guruur isna ilaahay baan la kaashanaynaa waana kaga dhabaynaa waana dhisaynaa waxa kaloo noogu jira qorshaha in adeegyo badan oo kale ciidanka loo sameeyo oo ka mid yahay dhowr jeer baa la ilaa ciidanka ululeeyo cusbada guud laakiin cusbada guud oo rasmi ah oo ka dhaawacma lagu daweeyo halkii dibadda looga qaadi lahaa oo qalabkiisu ku filan yahay ayaanu insha Allah samaynaynaa hadii Ilaahay ka dhigo waxaanu ballan qaadaynaa ciidamada in kuwa naga dhinta waxa la sheegay inaan xuquuq la siinin askariga dhinta xuquuq lama siiyo waxaanu kaloo ballan qaadaynaa inaan xuquuq askariga u dhinta isagoo dalka difaacaya ama isagoo agsin dhacay ama isagoo gaari la dhacay ama isagoo shaqo ku jira waxaanu siin doonaa xaq reerkiisa iyo caruurtiisa hadii la haysto waxaanu ballan qaadaynaa reer Sanaag in wadadii xirsi bilaabay aanu dhamaystirno waxaanu ballan qaadaynaa adeegyo kale fara badan oo barnaamijka ku qoran aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa reer Carigaabo waana la istirinayaa dhinaca kale kaar qaadashadu waa tiro gobolladu way tartamayaan ayaa la idinka badinin reer Sanaagu aad iyo aad baan mahadsantahay.